en Chine, yo, television kasab. Waxa ku saabsan yahay saddex qodob oo xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay iyo midda hiiraan iyo qaasatan midda Hirshabelle. Kow, Hirshabelle. Horta marka ugu horeyso Hirshabelle, dal waxaa dhisay sharci iyo wax wada lahaasho. Wax wada lahaashana ma jirin sharcigii ahaa xoog ugu qor, xoogna ku geli, ayagana kuwii lagu fadhiisiyey waa ku fashilmeen. Waa ku fashilan yahay, shalay hiiraan kama qayb gelin, bah iyo boqor wax u saxiixay male, wax beelaha ay ku heshiiyeen male, ma ayna jirin to try to reinforcement constitution oo ah. Haddana si cad oo muuqato ayay ugu fashilmeen, magac ahaanna uma jiraan. Kaambeynkii Hirshabelle ama lagu tirtiri lahaa ama wax lagu wada qaybsan lahayna bisha May ayuuba ka bilaabanayaa reer Hirshabelle. Marka shalay iyadoo magac ahaan u jirtay ee aan beela qaybsi iyo wax equal share ah ama equal rights ah aynan bulshada wax ugu qaybsan ayay ku dhisneed saddex sano xaquuqda oo hiiraan lahayna waxa lagu cunayay Hirshabelle iyo dad aan Hirshabelle mug iyo magac weyn aanan ku lahayn ayaa maamulanay, khaasatan gobolka Hiiraan xaaladiisa. Waxaad ogtihiin lix biyo baxa inay dhacday, waxaad ogtihiin maal badan iyo ummad badan inay ku baaba'day. Waxay Soomaaliyu og tahay ay u soo wada gurmatay in xaaladda Hiiraan ay mugdi gashay kuna sii socoto god hoose oo ceel ah. Taas ayay Soomaali gurmad uga samaysay, waad ogtihiin laba bilood ka hor. Haddana hoggaankii Hirshabelle toosoo u fashilmay waxay noqotay meel aan la garanayn cid leh iyo cid maamush. Waqtiga xaadirka kosol lama dhisi karo waa kow. Waqtiga xaadirka ogolaansho la samayn karo maaragtay wax la yidhaahdo dib u dhisid iyo dib u doorasho wax la samayn karo inayna jirin waa laba. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo kabitalka oo hiiraan lahaa inaanan hal shilin feedback aan shacabka loogu soo celinna markaasi bay Soomaaliya oo dhan ay ka tahay. Saas darteed magac ahaanna uma jiri doonto, muuqaal ahaanna uma jiri doonto, mas-uuliyad la'ahaanna uma yeelan doonto Hiiraan inay Hirshabelle hadda wixii ka dambeeya commanding ay ku samayso. Qodobku waa Hirshabelle xaaladiisa. Arrimaha buuliburta waa ku fashilanyay, isagaana afkiisa ka hadlayay inuu ku fashilmay. Safarkan oo baydhabo ku aadayana asaa dantiisa u naqraacay ee Hiiraan uma naqraayin. That's all. Waa la socdaa asaa dantiisa dan raac u aaday ee dan Hiiraan oo baydhabo loo aadi kara maanta ma jirto. Reer Hiiraan dantoodiisa asay dhex taalla. Tan labaad, wafdiga warkiisa soo gaaray ee shalay beled weyne soo gaari lahaa ee Foundation Italian government ka imaan lahaa ee u siday budgetka Hiiraan si looga hortegi lahay biyahan baxsanaa looguna samayn lahay dam irrigation, looguna samayn lahay dam irrigation, biyaha ku soo noqnoqdayna looga celi lahaa oo shalay la baajiyey. Waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Guddi baa jiro abaaraha ah, guddi gurmad baa jiro. Soomaaliya oo dhan ay aamintay, waxna ay ku aamintay, gobolkana u dhashay oo yaqaana sida biyaha looga badbaadin karo loogana samata bixi karo shacabka Soomaaliyeed ee sanad kastaba maalkooda iyo naftoodaba ay ku baaba'ayaan. In nin warqad uu qoray, warqad nin qoray dowladda Talyaaniga inay inta amar u qaadato ama go'aan ay ka qaadato ay Hirsh ay kasoo degi weyso beled weyne waa nasiib darro. Waa ceeb Talyaaniga uu leeyahay, waa ceeb dowladda Yurub oo dhan ay leedahay, waa ceeb lacag shacabka Talyaaniga laga aruuriyo Hiiraan loogu talagalay inay nimankii wadayna ay celiyaan nin warqadiisana ay ku noqdaan, iyadana waa dembi labaad. Waana u gudbinaynaa Markaato Comune Europee, waa u gudbinaynaa liiskaas baqashada shalay dhacday. Hadday River Embankment wax u wadaan ama dam irrigation oo Hiiraan ah ay u wadaan lacagtaas, guddigii Soomaaliya oo dhan wax u dhiibtay oo malaayiinta doolar lagu aaminay inay u soo gudbiyay u dhiibaan kana soo degaan gobolkayay. Taasina waa taas, waa ceed ku taagan iyo dembi ku taagan dowladda Talyaaniga. Yurub oo dhan iyo Brussels-na waa gaabsiinaynaa arrintaas, iyadoo qoraala, iyadoo dacwa, iyadoo muuqaalana. Hadda anigoo admiraalka darajada ugu da'weyn gobolka ku sugan ayaa ka hadlay.